yani halkano sax dheer ka yimid ay isku kaashaday in jaamac si lagu soo celiyo koob 19kii booskii uu taagnaa uu jahalbu maanta taagan yahay waxa weeyaan garaa jaamac garaad cali badar isaga iri dagaalka gala oo quraysh waalay in qof kasta waxa weeyaan one person one flag ay noqoto hal qof iyo hal calan noqoto minboor ma ilaa ilaa waxa weeyaan maanta coach cadaalo joogo weyn laga xusaa hadii aan musharixiiniba ka soo qayb galin حتى هنا ضدك قوات كيسان إديمي. الموسم إديمي به هذي لاق فريسة هذي لاق مغناه. وهم كله قرا جامع قرا إسماعيلو. هل كان جرون كان النجاسار؟ هل شلي تولدي عن سنة تغني نجي؟ هل كان الله ضع شلي واحد دعوة دوقي؟ لما شدي واحد واحد كهلا لنا ودوقتي. جرون كان النجاسو صار شعب كان له هل كان نوان ولا شعلنا هاي. ودق ودق كان كاجي ودول كيني ما دون القرياسين دمان. هذا دجال أوبر ده وهم كله يهكرا. كسو صار نين كان قرا جامع قرا على له هو. adigii abd madawi waxaan waatay hoontani dibadeena oo saara dibadeena wax iska celin gudoomiyey ingiriiska ka tagay la dhambu jooga maanta een halkaas oo dhimiday kala qayb galaya qoladaas markaa casuuntay halkaan duu jooglayaan oo ka qayb galay laa faisal cid wadanimo tan maama sam jirto xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ay u cid ayaa si aad ugu dhaliilay xaaladda ka taagan gobolka sool isagoo sheegay garaad jaamac garaad cali inuu ka dambeeyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood xogayaha ayaa geesta kale waxa ugu baaqay shacab weynaha Soomaaliland inay adkeeyaan maalinta ADM si weynna ugu soo baxaan Laascaanood sanadkan sanadkiisa hadan dib u noqono waxaan ognahay inuu dalku xasiloona muddo shan bilood imi ku dhaw in dalku waxa weyn qalaas ila imi ku jiro gobolka dibta ugu weynna waxa geystay waxa weeyaan waa halin oo kaliya maaha maaha waxaan wax kale operation kan in shacabka la qaxiyo iyo dhamaan tuul gabigeeda meesha tuulo loo beddelo operation in badan laga shaqeynayo weeye operation kaas wuxuu fulay maalintii uu isku yeeri garaad jaamac garaad Soomaali isku yeeri si fiican maanta soo fulay ninkii laga garaad jaamac garaad Cali in badan wuxuu ku taabay isagu muddo 15 sano wuxuu uga maqnaa caasimad uga maqnaa in wax bay meeshan dab qabatsiyo kaliya shan iyo tobanka sano uu ka maqnaa caasimadda uu gobolka ka maqnaa waxa lagaga hayay qori wax lagaga hayay caarid wax lagaga hayay caasimad inuu soo dumiyo intanuu la doonayay shan iyo tobanka sano xukuumadda ka hortaagnay Soomaaliland ba ka hortaagnay garaad jaamac garaad Ismaaciil ba ka hortaagnaa wax garadkii Sool ba ka hortaagnaa maalintii loo yeedhay lagu kaalay waa kana gobolkaaga maanta martiba u tali waa ka saa ku taliyay dad nabad haysta dad caafimaad haysta dad waxbarasho haysta dad diintooda maanta culimadu goobana ka soo baxsa dalka gobolka ka soo baxso ayuu maanta ugu talagal dabka inuu qabtsiyo waxaan ognahay degmada inay cid u badan tahay reerkii loona reerkii jaamac siyaad waxa ka soo ifbaxeen dhulbaanta gabigeey soo dhanaayeen harti reerkii loona dhanaayeen waxa la tartamayeen garow oo caasimad oo intaas oo sano dhisneed oo nabad hayd ayay maanta laascaan la tartamaysay qoladan halka garowa degan bay maanta la fiil ahaayeen oo waxbarasho haday noqoto haday dimuqraadiyad haday noqoto si walba maanta jaamac siyaasad ku tartamayeen laakiin nimba iyo niman kale oo garowa jooga iyo nin halkan oo sax dheer ka yimid ayaa isku kaashaday in jaamac siyaasad lagu soo celiyo koob 19kii waana dhibta maanta taagan wuuna ku guuleystay garaad jaamac garaad Cali waxaan lahayn garaad hambalyo hadii mar uu adiga lagu ogaa dhibta iyo wax dabaabul jirta iyada lagu ogaa uu ku soo martiyay uu ku keenay ninka waxa weeyaan maanta gobolka lahaa ee degmadiisa maanta lagu ciyaaray waxaan leeyahay mar haddaad go'aansateen dagaal in la dagaalamo mar haddaad go'aansateen in dawladdii iyo la iska horkeenay dadkii iyo shacabkii la iska horkeenay waxaan leeyahay magaalada garaad jaamac garaad Ismaaciil oo aan kula hadlay ninka kale soo danka ma lahee sax dheer buu ka yimid waxaan ku leeyahay garaad jaamac garaad Ismaaciil halkan garoonkan inaga saar hal shalay tuuladii aan isla tagnay inaga geey halka cid la daa shalay wixii dhacwad ogeyd dhimashadii iyo wixii ku halaalan wada ogtay garoonka inaga soo saar shacabka leh halkan waa nagaan wada jecelnahay waa deegaankaaga iyo waa dhulkeenii ma doonan guryahaasina dumaan haddaad dagaal u bareedhay waxaan ku leeyahay garaad ka soo saar ninkan garaad jaamac garaad Cali leedhaho adigii iyo abdimadowii waxaan waatay hoontani dibadeena oo saara dibadeena wax iska celin keenaadkaada markaa ha taliyo taas waa qodob haddaad leedahay garaad jaamac garaad Ismaaciil waxaan taliyisa ku raacay magaalada la duminayaana taasna waan kula qaadan karnaa labadaba laakiin waxaan ku leeyahay wali lixla jecel ciidanka waxa ka haysa xukuumadan waxay ka haysaa wali laan Soomaaliland waxa la jecelan si inay magaalada wali tuugo 13 shalay weerarka soo qaadeen 13 buu ku ahaa 13 weerar soo qaadeen wali ciidanka qaranka meesha jooga hal maalin weerar idigu soo qaadin mitoona aanu ka bixin ciidanku shay kasta wali alaana uu waxa weeyaan uu awood u leeyahay laakiin waa xakamayn baa ku jirta wala xakamayn wali ciidanka
waxaan doonayaa marka inaan faro farinteeda aan faro maanta garajaamac garad cali wuxuu taagan yahay dagaalkii badar marka laga sheekeynay ninkii la oranayay abu jahal booskii uu taagnaa abu jahal buu maanta taagan yahay waxa weeyaan garajaamac garad cali badar isagaa yidhi dagaalka gala dagaalka isagaa yidhi oo quraysh waalay deetana ciidankii rasuulka calayhi salaam kuu jabiyey maanta booskii rasuulka waxa taagan mahad cambaasha taagan oo le war magaaladan yaan la dumin war ummad waxbay baranaysa daaya war dalkii dadku nabad bay hayeen daaya war wax balaayo ma qabno war musiibo ma qabno maanta waa tahabli lagu kubsanay la saanad weligeed kama dhicin taariikh haddaad qax u xiisteen maanta arka qaxa maanta wuxuu yahay dhowrka bulhada ugu filaado garajaamac garas bacel maanta waxa laga doonaya inuu calool adeego uu nabad qaato haddii uu ku waafaqo waxa weeyaan inuu dhaho dagaalkaasan qaadanayaan uu raaco abu jahal hadduu raacana dibadda hawsoo baxo inta isagaan lay waxaanu waxa balanteen waxa tahay idmeeda inay ka duwanaato idmeeyadii kale in laisku soo baxo in qof kasta waxa weeyaan one person one flag ay noqoto hal qof iyo hal calan ay noqoto inaan muujino waxa weeyaan qarannimada soomaaliland si ay nagu weyn tahay inaan tusno caalamka iyo dunida soomaaliland inay hal tahay inaan tusno dunida soomaaliland inaan ahayn meel looga taliyo dibadda in looga taliyo inaan ahayn fargeli shisheeye inaan soomaaliland ka caagantahay inaan tusno dadku inaan union yihiin inaan isku duwan yihiin inaan tusno ayaa maalintan ay ku astaysan tahay qof kasta waxaa laga doonayaa one flag iyo one person hal qof iyo hal calankiisa waanu sitaa si gaara weliba dabaaldegu wuxuu qurux badan yahay in la bilaabo habeennimeedka waagana loogu beriyo waxaan sayaan xukuumadda taladaysa maanta waxaan ka codsanaya hadallada naxliga ah ee foosha xun leh ka soo baxaya marka qaar xukuumadda inay maalmahaas kula kantaroolaan dadkee soomaaliland gudaheegaas ku hayaan faqan badan ee dadkan kala faqaya inay joojiyaan idhimeed oo maalin qaran waa la wada leeyahay cid gaara u leh ma jirto mimboro ma ilaa ilaahi waxa weeye maanta gooja cadoola jooga waa in laga xusaa haddii khayrada lagu dabaaldegayana waxa weeye in dadkii amniga iyo sukuurtooga si fiican loo ilaaliyo raggii iyo dumarkiina la kala ilaaliyo si wanaagsan oo asluubla waxa weeye loo qabanqaabiyo iyada lafterkeed way haboontahay laakiin boor iyo dhaska in dadka waxa weye lagasii rushay hadday go-aanka ay qaataan dowladda hoose hadday qaadato halkana waa muunad wanaagsan oo waxa weye muunada wanaagsan way iib gelaysaa marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga war maanta waa maalintii ugu weynay soomaaliland weeye waa maalin qarannimo aanu muujino ninka maalintan oo kala dhuntay waxa weyaan waa nin ku talagalay waxa weyaan uu hadalkiisa amba waxa weyaan muuqiisu muhmel ka gelayo xogee waxaad ugu baaqday dadka inaad qof iyo calan la soo qaato oo maalintan la weyneeyo haddii aan musharixiiniba ka soo qayb gelin xata inaad dadka ku adkaysaan idhimi gudoomiyeyga wuxuu tegay ingiriiska london buu tegey oo london buu casuumad ka helay dadkii qurbajoog ahaabaa ayaa sanadkan iyaguna u xusaya siyaasii ka duwan oo waxa weyaan soomaaliland la wada leeyahay markii hore dadkii caadifad baa soo gashay oo dadkii weakness badan baa ku yimid intuu muuse haystay laakiin sanadkan xaaladaha jira awgeed ilaa qurbihii waa laga xusaya gudoomiyaha iyo xildhibaano badanba waxa la siiyey waxa la soo siiyey martiqaad baa la soo siiyey gudoomiyaha ingiriisku ka tegay london buu joogaa maanta halkaasuu adhimeedii kala qaybgelaya qoladaasaa markaa casuumtay halkan hadduu joogi lahaa inuu ka qaybgeli lahaa faysal cid wadanimo u tilmaamaysaa ma jirto taa waad ogtahay laakiin xogay waxaa jirta inaanu ka qaybgelin intii sanadood u dambeeyey faysal weli kama soo ag muuqan xukuumadda muuse intii jirtay inuu kala qaybgalo adhime miyaana eedeynta siday shacabku u arkiyeen uu weli loo arkin muuse ma adhimey ba haddii laag fadhiiso haddii lagaag maqnaado muuse adhimeydii maha isagu laakiin adhimeydii gudambeysa wanaga xusnay gaarbaxusnay adhimeeda xusitaanka muwaadinku waxa weya amba gaara uxus amba xusa waxaa xusee waanu adhimeeda xusa isagu laakiin muuse in laag fadhiisto maa hadda adhimey in la xuso maa muuse madaxweyne qaranka laakiin dee ma aha waajib maaha waw wasbiilkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay samaa maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa